sida aad la socotaan adduunyada waxaa ka dhacay cudur halis ah oo cid walba saameeyey, kaasoo dhammaan shucuubta kala duwan iyo qaranada ama dowladaha kala duwanu ay ku dadaaleen in laga gaashaanto. taas waxay dhalisay in muddo cayiman dalka Soomaaliya laga maanaco inay ka soo degaan diyaarado oo meelo duwan kala duwan ka yimid, nooc kastoo ay yihiin, taas oo looga taxadirayo in cudurkaas adduunyada muxuu ahay dadkii halakeeyey inaanu soo gaarin dalka Soomaaliya. Ilaahayaan ka magan galnay, laakiin dadaalkaas ayaa la go-aanshay. Mar haddii marka la joojiyey isu socodkii dayaaradihii kaargo ha ahaadaan ama dayaarad muxuu ahay dad caadiya qaada ha noqoto laga maanacay, waxaa suuragal ah amaba ay tahay inay saameyso maciishadaha kala duwan ee dadweynaha. sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqno inaanay ahay raashinka qutul daruuriga ama maciishada nuuc kasta oo ay tahay aan looga faa'iidaysan dhibaatadaas jirta. laba shayba meeshaas waa ku jirtaa. ilaahay xaggii in rubisaar ama muxuu ahay ganacsigaaga aad ku raadiso shilinkiiba shilin waa shay xaaraana, diintuna aysan muxuu ahay raalli ka ahayn. ta labaadne marka ay timaado suuq madow markaata neera waa dembi laga galo muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed. suuq madow wax la yiraahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa, maadaama marka hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaaluhu uu xil saaran yahay la dagaalanka suuqa madow iyo sixir bararka iyo sarifaadda lacagaha qalaad. waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan kontaroola la socda sicirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan la yska yahay in lagu kordhiyo qutul daruurigii ay cunaayeen. waa dhib inteeda la eg, mana loo dulqaadan karo, mana loo dulqaadan doono insha allahu tacaala. waxaa igu maqaala ah oo ribor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3-$4 laga siisa jira suuqyada. maantan xala waxaa ribor la igu keenay in uu maraayo $20. waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayna waa kuwaas. waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la-aanu saameysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamada laysku geynaa, waa la dacweynayaa. maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynaayo ayuuna qofkaas hortigi doonaa haddii allah awoodda la ogolaado. sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oo aad iyo aad muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iidaysan dhibaatada jirta cudurka muxuu ahay hadda laga cararaayo iyo gaajadu, labaduba waa cudur. sidaa daraaddeed inaan lagu kordhin, inaan muxuu ahay faa'iido laga doonin, inaan muxuu ahay lagu samaynin waxyaabo aan suuragal ahayn oon dadku samayn karin oo uusan ku noolaan karin, hooyooyinka, caruurta, dadka tabarta yar, dadka cid kasta, xataa tujaarka xaq u malaha in lagu kordhiyo. marka taas intaas ayay maraysaa. waxaa kaloon codsanayaa oon rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan guddoomiyeyaasha degmooyinka muxuu ahay
iyo taliya saldhigyada waxa ayagana ah waajib saaran inay hoggaanka ilaalinta canshuuraha oo arinta u xil saaran intaas iyo in ka badan oo ayagana waajibaadu uu saaran yahay in degmooyinka marka lagu dadaalo kormeer tiro badan dukaamanka wax gada meesha suuqyada in dhammaan loo diro muxuu ahay ururada bulshada ee laga taxadiro inaan la samayn ummadda aan lagu qaaliyeyn qutul daruuriga taliyaasha saldhigyada sidoo kale inay iyaguna sidaasoo kale oo ciidamo u diraan oo suuqyada aad looga warqabo waxaan rajaynayaa in baaqan uu cid kasta uu gaaro oo damiir lehu uu siduu yahay u qaadan doono haddii muxuu ahay leyska dhiga tiro waa wax kale oo qofkii iska dhiga tira uun awalba iimaan u saaxiib ahayna laguma muxuu ahay sii dayn karo ummadda tallaabo sharciyaana laga qaada haddii rabbiga awoodda la ogolaado intaas ayay muxuu ahay aheeday inaan baaqaas gaarsiino iyadoo madax badanna hore uga hadashay haddana waxaan u sheegaynaa in dhammaan suuqyada ciidamo dharcad oo loogu talagalay oo xirfadleeyahu ay joogaan keliyana ay dhowrayaan muxuu ahay ilaalinayaan inaan sixir barar cuntadadaruuriga iyo wax kastaba aan lagu qaaliyeyn labada maalmood ee muxuu ahay dalka uu ku jiro standby oo loogu jiro in cudurkaas laga hortago aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii raashinka qutulduruuriga sida briiska iyo burka qaali ay noqdaan qof kasta uu fahmi karaa oo dadka bulshada wax kastoo soo ogaanaya haddii ay dhacdo in ganacsatada baaqan aad u jirteen ay dhagaha ka furaystaan oo ay ka faa'iidaystaan dhibaatada jirto iyo cudurkaas laga digay dartiis iyadoon ognahay dekadii inay shaqaynayso oo raashinka sidiisa soo degayo maxaa tallaabo ka qaadaysa maya waa caddahay aad iyo aad aad u mahadsantahay way caddahay iyadoon qofka lagu xadgudbin muwaadinka ah waxaa waajib muqadis ah marka lagu qabto inuu suuq madow ku gadaayo cuntadii waa la soo qabanayaa laanta dhexe ilaalinta canshuuraha la keenayaa maxkamadda awoodda u leh ayaana loo gudbinayaa iyadoo qodobka sharciga ah ee lagu eedeynayo ku xadgudbay ku qoran tahay galdacwadeedka ayaa loo gudbinayaa maxkamadduna markaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ku aadan falka uu ku xadgudbay ayaa haddii rabbiga awoodda la ogolaado maxkamad ku mutaysanaya qofkaas.